afriyo toban qof oo toban ka mid ah ayaa caruur ka soo jeeda saddex qoys oo hel dhow isu ahaa ayaa habeen hore ku geeriyooday madfac ku habsaday guri ay rasaasta kaga gabanayeen oo ay ku wada sugnaayeen degmada Beled Xaawe gobolka Gedo. Arintan ayaa dhacday xilli dagaal dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ka marqaata maamulka Jubbaland. Lixda qof oo isla markaasi madfacaas u dhaawacay oo loo qaaday magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in mid ka mid ah uu ahaa markii dambe dhaawacii soo gaadhay uu geeriyooday, taasi oo tirada dhimashada qoysaskaasi ka dhigaysa 15 qof. Nicimo Cali Xirsi, Star TV, Hargeysa.